In ka badan 50 qoys oo degan santarka qurya ee degmada Barri ee gobolka Afdheer ayaa laga deerinayaa xaaladooda nololeed. Qoysaskan oo ka mid ah bulshada ay abaaruhu saameeyeen ayaa la ildaran macluul. Waxaan khadka taleefanka wareysi kula yeelanay Kaamil Weyr oo ku sugan santarka qurya ee degmada Barri, isagoo ka warbixiyay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaskan abaartu saameysay. Haddaad maasanta waraal ku soo dhawo, marka koowaad adoo ka warbixinaya xaaladda ka jirta hadda halkaas. Walaal, haddaan kaaga warbixiyo xaaladda ka jirta Qoryaale. Walaal, Qoryaale waxaa ka jirta abaar iyo guud ahaanba deegaanka, gaar ahaan ninka Qoryaale ka jirta degmada Barrey waxay saameysay dad iyo deegaanba. Dadkii iyo xoolihii ay dhaqanayeenba way saameysay. Waa garta. Marka dadku walaale waxay ku tiirsanaayeen xoolo, geel iyo lo' iyo ari bay ku tiirsanaayeen. Intii la taqaanaa abaarta dhaafisay oo way dhammaadeen sidii ay u ahaayeenba way dhammaadeen. Waa gartay. Walaal, marka dadku ilaa meel kale waxay uga imaanayeen, waxaa ka dhacday meeshii gaaso aad u ba'an oo aanan qiyaasi jirin waxaan kugu sheegana aanan garanaynin. Waa gartay. Marka in ka badan 50 qoys baan aniga iyo sheekha magaalada waxaan u geynay ninkiila sankara markii naloo soo sheegay in ay 10 bari wax ku dhow dab shidaneen. Waan gartay walaal. Inta ka saaray mataqaana magaalada degan waa uun in ayaguna habeenkaasi mataqaana qamidi looga karsaday in raasin dheeraada ayaguna sii haysta ma aha. Waan gartay. Dee muuqaaladii aan mataqaana waxoogu qaydinayna waaman ku tusi karaa xaaladda xooluhu iyo mataqaana dadku soo noqdayna qoys ka mid ah oon dadka dul tegnay baan kaa tusi karaa si uu yihiin. Waan gartay walaal. Ilaa haddana wax ugu yimaaday dowladda ma jiro. Say abaarta u dhacdayna wax gargaar ah oo dowladda ugu yimaaday ma jiro. Marka laga reebo raashinkan ay WFP bixisay la yidhaahdo RRC-ga wax kale oo dheeraada oo degmadu cunno jilicsan iyo xaalad abaara wax loogu talagalay ku yimaaday ma jiro. Maxaad ugu baaqaysaan hadday tahay hay-adaha dowladda kuwa maxaan ku irahdaa deeq bixiyayaasha iyo sidoo kale shacabka iyo ganacsatada? Waxaan ugu baaqayaa meesha la yidhahdo Qoryaale in lasoo gaaro qof kasta oo mataqaana ama masiil ha ahaado ama shacab ha ahaado, qof kasta oo awooda in uusan ka bixiyo dadkan xooluhu ay abaarta ka saameysay, xooluhu ka dhammaadeen, naftoodiiba halis ku jirta hadda, inuu soo gaaro hay-ad iyo dowlad iyo deegaan. Intaba waan ugu baaqaya. Walaal, dadku waxay u baahan yihiin inagu Soomaali baan nahay, waad garanaysaayo markuu qofku gaajadiisa uu bannaanka u soo socday uu yidhahda waan baahanahay, dee waad garanaya xaaladiisa halkii ugu dambeysay inay marayso. Aad iyo aad. Dadkan 50 qoys aanu kuu sheegeen raashinka u qaybinay, haba yaraadee wax hadaba mayn shaganin. Inta kale ee magaalada ah la nool baa la mid ah oo iyaguna ilaa xilliyan qaylabaantooda ayna soo gaaraysaa. Markii guddi abaaraan sameynay, xaaladdu inay naga baxsan tahay oo aanan waxba ka qaban karin markaan aragnay, yaan idinla soo xiriirnay oon warbaahinta iyo islaamka badhaane aan hawshan tusno. Marka dadkan koo waxay u baahan yihiin raashin qoys daruuri ah lala soo gaaro, sida bur, bariis, sankor, baasto, caana liido, simir, saliid. Waxaa kale u baahan yihiin inta yar tahayde 15 meesha ariga ay u soo hadhay calafkii xoolaha in loo keeno, labadaas shaygii u baahan yihiin. In diidan carf xoolo loo keeno, dadkiina mataqaanaa loo siiyo raashin ay karsadaan. Waxay sidoo kale qoysaskani ugu baaqayaan xukuumadda deegaanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada in lala soo gaaro taageero dhinac walba leh, iyagoo sheegay inaysan haysan biyo iyo baadbaa. Muhiyiddiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga. Bishaaro, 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 macaamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya mobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeega eSIM si aad u furato adeega eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung. Ugu horreyntii gal sitinka mobilkaaga, kadibna dooro simikaar manager, sidoo kale dooro add mobile plan. Ku iskaan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel.
dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeega eSIM hadii aad isticmaalayso iPhone, ugu horeyntii gal settings-ka mobile-kaaga, kadibna dooro Cellular, sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka ku gaarka ah ee ku soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee hambalyo waad ku guuleysatay isdiiwaan gelinta adeega eSIM. Fiir gaar ah ugu horeyntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaan gelinta fudud ee adeega eSIM. Mahadsanid.